ko adiranaya uso dhunta iyo cadaw dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano diranaya lacada yar lamay dhaqto ma qashayo waxa timid aras ki diglo ciidda u dhashayo ki u dhaartay qarkuba dhiidhiye adiranaya ciidda magi dhugo adiranaya inuu wanaajiyo oo uu aqaato awaamirta alla subxaanahu watacaala ilaahay aayadiisa qur-aanka wuxuu ku leeyahay man camila saalixan falinafs waman asaa'a facalayha naf walba waxaa laga rabaa man camila saalixan falinafsihi qofkii wanaag sameeyey naftiisa ayuu ku anfacayaa wanaagga asagaa uu sameeyey waman asaa'a facalayha qofkii xumaan la imaado oo xumaan sameeyana naftiisa way iyadana saasoo kale marka annagu ammaanta guudoo nala ammaanay way naanfacaysaa laakiin qof walba waxaa anfacaya asaga wuxuu la imaado cibaadaha yo anfacaya sidaas awgeedba waxaa nala ka rabaa qof walba inuu noqdo oo aan noqonno dad wanaag isu kaalmaysta xumaantana iska reeba oo hal dhinac ka wada mar xumaanta intaa kadib annagu waxaan nahay ciidan soomaaliyeed halkan waxaan u joognaa shaqada qaranka soomaaliyeed inaan qabanno halkan u joognaa iyo inaan dadka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed baan difaaca ujeeddadeenna waa intaas inta ayadaa waxaa laga rabaa inaan ka run sheegno marka soomaaliya waxay leedahay cadow badan cadowga ay leedahayna wuxuu joogaa dibadda sidaasoo kale si lamidana wuxuu joogaa gudaha cadowga gudaha wuu sii qaybsamayaa isaga laftirkiisa wuxuu u qaybsamayaa qeybaha idinkaba aa ogtihiin oo ah cadowga nala dagaalamaya oo haddaba faceka uu noogu qodan yahay oo aan qoriga u qaadanay inta badan oo hadda ciidankeenna iska mid a iyo ciidanka soomaaliyeed oo dhan waxa ay qoryaha usoo qaateen oo kalifay inay qoryaha qaataan waa nimanka duurku jiriyaasha oo khawaarijta awooda inaan iska dhicinno dadka soomaaliyeedna aan ka dhicinno wadooyinka ay taagan yihiin oo dadka ay ku baaranayaan aan ka difaacna dalkeenna si nabadgelya aan ugu adeegana dowladdeedana isaa ku xoogaysata ujeeddada u badan taasi ahay cadowga gudaha oo aan ka hadlayna kaasa ayaa lambar kow ah lambar labana waxaa kuwa asaga ayaga aan dhaamin baa jira oo ayagana dowlad diid la yidhaahda oo dowladnimada diidan oo waxa ay doonayaan aan la garan karin oo ciidanka soomaaliyeed iyo oo dhibaatada intaa ku jira iyo qaxarkaa ku jira raba inay habab kale u adeegsadaan ama raba inay burburaan oo ma garanaysa cadowga ay ka faa'idaystaan waxaan nala ka raba waxaa weye marka inaa u diyaar